xil siyaasadeed weligeeda laysu dhiibi jiray, weligeeda wakhti dhammaan jiray oo qofka la soo geli jiray, weligeeda kii hore oo wakhtigiisii dhammaan laga bedeli jiray. Laakiin mar walba maslaxadda iyo dantu waxay tahay adeega meeshaa ka jira iyo sida maslaxadda loo arko oo loogu adeego mujtamaca. wixii dhagahaagu maqlayeen ama dhaayahaagu arkayeen ama aad qirtay inaad la wareegtay oo intii ama axmed barre akhriyey ama intii kale akhriyeysay midna mucaarad kama aad noqoni, muayad baad ka noqotay. xoolo rag waxaani soomaalidu tiraahdaa farana ka tirsan feerana ka xisaabsan. afartii sano oo axmed barre dalka hayay oo siyaasadda guddoomiyaha ahaa, wixii dalka ka dhacay waa noo xisaabsan yihiin waxay tahayba. haddee beytka annaga aad nagu leedahay naahadna waa kuu diyaaro, dee bayaadkii aanu axmed barre wax ugu qoraynay, kiisa aan ugu qoraynay, kaagii isagoo cad buu qalbigayaga iyo qulubtayada ku jiraayo, adigana aanu kuugu qoraynaa wixii kaa yimaada. marka maalintii ay gaarto maanta oo kale, wixii aad madasha keeni lahayd oo markhaanti furkii intaas ay ka markhaanti furtay, adigaba koowaad ka ahaatide oo axmed keenay, baanu doonaynaa iyo wixii aad ku sii dari lahayd oo weel gunta laga askumaa. maanta meelaad wax ka qaadid xilkeedaad la wareegtay, xoolaheedaad la wareegtay, inta lagaa doonayo intaa weeye. taa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa maalintii halakan kalfadhiga lagu furayay iyo maalintii konsulka la kala dirayay iyo maanta oo ay xil wareejini jirto inay ambil dhammaan una dhoweyn. kalfadhiga furiddiisu dowladday ka timi, kala dirkuna dowladday ka timi, xil wareejintuna dowladday ka timi. hooyaday ninkii qabaa adeerka yar, wixii had baa annagu maslaxadi ku jirto baanu ogol lahay, waxaan maslaxadi ku jirin xaashaa lilah, geel waxa iska gaada. waxaanu maanta kii xilka hayay u soo gootiyeynaa, kan xilka la wareegayna u soo dhoweynaynaa. intaasaa maslaxadi ku jirtaa, ee wax kaloo la yidhaahdo maslaxadi kuma jirto. sidaa la adligeed markii laga taariikhaynayay waxqabadka dowladda hoose, maxay doodu maraysay, maxaase hadalku badankiisu ahaa? degmada caasimada ee garowe ee axmed barre hogaaminayay mar kaliya foormarada, axmed barre ummaduu hogaaminayay ayuu horumarkaa ku gaaray ee qorokeligii ma balbalo. wax badan oon xataa waxaan qabaa dee shuruucdu ilaa xad laga helo consul ee lama helaanay inay dhici karto ama jirtaba.
sida laad ligeed wixii horumarka weyn ka sii keenaya oo alloo fadhiya, laakiin tiqsiinta laysaga dhiibuu ka dhintaa inay dhacdo looma baahna. Tiqsigu inta laysaga dhiibuu ka dhintaa ama caato dhicis wuxuu baqtiyaa inta birta la soo sido. Sidaa laad ligeed si waxa loo socdo loo gaaro, waxa loo haystana ay habdhaqankeedii iyo nadaabkii iyo horumarkii iyo midnimadii ay u adeegto waxa la doonayaa in la helo ragga la magacaabay oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka waa laba nin keliya. Wixii ay horumarka laga sheekeeyey ay iyaguna ku gaari lahaayeen meesha maanta waxay kula wareegeen uga horumari lahaayeen. Sidaa laadligeed baan waxaan fariintaa u jeedinayaa dadka reer Garoowe oo ay arrintaas khusayso. Oo sidii idinkuba aad ogtihiin ama hadda suldaankuba u sheegayay, dowladnimadu ma ahan qof kursi ku fadhiya, maaha. Dowladnimadu shacab fuul, dowladnimadu shacabka weyn. Waxaa la idinka doonayaa marka wixii aad intaas aad maanta intii idiin hadashay ay soo dhoweynaysay, inta madasha fadhida ay ku qanacsanayd, inta ka maqanina lagu matelayay, konsolkii halkaa ka dhisnaa weeye. Waxaa la idinka doonayaa marka dadkiina reer Garoowe, nabadoonnada, samadoonnada, culimmada, gabdhaha, waxgaradka, kaalintaa wixii ku habbanaa oo idin buuxin leh. Haddii berriye la gaaro, haddii meel looga guuro oo kasii fiican, de waa alxamdulillah. Durwaa baa waxaa la yidhi kabaa lagu tolayaayo, wuxuu yidhi warheedha kabaa haddii la ii tolaana waa alxamdulillah. Anoo cagacad baan cadkayga xidi qaadan jirin. Haddii kaba la ii tolo waa alxamdulillah, waxbaa ii siyaadaya oo anigoo cagacad baan cadkayga cid kale qaadan jir. Haddii aan la ii tolina waa rabbilcaalamiino, yaa dee awal baano aan cagacad baan cadkayga cid qaadan jirin. Haddii marka meesha la joogo meel laga fiican la helana, dee waa dhurwaagaas kabaha loo tolay baynu noqonaynaayo, horumar baynu gaarayna. Haddii ayaan dhicinna, hadda waa rabbilcaalamiino, dee wixii aynu haysanay iyo adeegeennii baan dayacmin. Sidaa laadligeed hadal nin badiyey ma dhammaystirin, nin yareeyana wax kama tihin. Maslaxadda iyo danta iyo horumarka aad ku wada faanayseen iskama imaan. Dhabba la maray iyo mid laga leexday bay wax kasta ku yimaadaan. Waxaan markaa hadalkii kaga baxayaa waa in la helo ragga maanta magacaaban wixii garba u noqon lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaaliyo hajaba Allah inoo suubiyo, kulankeenna kulan khayr Allaha ka dhigo, kala tageenna mid khayr Allaha ka dhigo. Intaan wax ka tabanayna Allahayna ka tiiro, war intaan ka sugaynana warsakoobis Allahayna ka siiyo. Abshirta talada iyo tawfiiqda Allahayna waafajiyo. Xaqa Allahayna ku dilo, Allahayna ku nooleeyo, Allahayna ku soo saaro. Ceebteenna Allaha asturo, amalkeenna Allaha suubiyo, cibaadadeenna tii geeri gaadhay Allaha ka dhigo. Madarkaybihiisa Allahaynoo furo, madarkaybihiisa Allahaynoo furo.
shilaalku waa kurbe kurbada allahayna ka qaado ilaahu caasinimada iyada ha noo qaban ilaahu ceebaha iyaga astur ilaahu camalka iyaga suubi ilaahu cibaadada iyo ti geeri gaadhi ka dhig muslimka ilaahu maslaxad khayr qabta dhex dhig saaxiibilmuraadna ruux walba muraadkiisa aan macsiya muslimaan mukabil ilaahu uga dhig ilaahu khaatuma khayr mucalimaan allahuma salli calaa maxamed faatax moogta macmil in akoonka saifin akoon oo ka mid a akoomada salaam banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees saifin akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga Salaam